بابكن كلنا وحوي في وجوب الانقيادي إني واجب تاي إن له كان سماه لحكم الله حكمك الله وما يقول يوحى الله جرّه إنه يراد من دعية قفك لوير إلى ذلك حكمك إلهي قفك لوير وكال شرع إلهي لو كرب حيه وحى الله جرّه إنه يراد وأمر الله أمره بمعروف لأمره أو نهي عن منكر أو منكر لجرّه بابكن الواسلاس وحى اليراد بالعلمك marar badan wuxuu u maleeynaayaa inuu darajo inqiyaad ah oo sare inuu gaaray ismooda soo angaarin taas waxa la yiri waa arin xaqiiqo oo jirta qof walba naftiisa waa ka heli kara adiga oo maleeynaayay maartay inaa taaynin diin u go'ay oo nafta u horeeya waa haday mushrikiintu yiraahdaan ama waa lagu dilayaa ama maartay waa lagu dilayaa ama rido oo islaam ka bax qofba wuxuu isku akhrinayaa inuu yahay nooca dhimanaya inuu yahay marka arinta la gaaro inuu yahay nooca dhimanaya oo marnaba aan ridoobay inuu yahay uma qofku isku akhrinayaa darajada inuu joogo isu arkaya laakiin marka arintii waaqic noqoto oo qofkii loo yimaado markii loo yimaado iyo ridoobay la arkaya yaani marka waxaa muuqanaysa naftiisa meeshu ka maleeynaa inay joogin mararka qaarkood qofku waxa uu banaana hadii la dilayo inuu afka ka rido waa u banaanta oo afka ka hadlo ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun bil iman bali haddana waxa la yiri qofkaas gaalnimada ku hadlay waxa ka sii fadli badan midka gaalnimada ku hadli waayay oo sidii bilaal ku adkaystay ahad ku adkaystay sida amar yelay inuu u banaanayd oo nabigu yiri waa ku banaantahay in aad u facud haday sidii kugu soo noqday aadna ku noqo yiri oo dad baa xamili karin dhibaatada badan bilaal laakiin waxa weeye soo quraxda yaal oo dhaga xabadka laga saaray bu ahad laha oo wuxuu lahaa hadaan ogaan lahaa wiir kelmad aad ka naxibtiin waa oran lahaa wiir ma waa oran lahaa ahad allah baa waahida waxa ka naxibtiin haday jirto wiir waa oran lahaa si uu waadka macna oo diyaar u ahaa inuu dhinto macna qofba wuxuu ismoodayaa inuu yahay kuwa maratay nabiga ku daynaya oo maalkooda bixinaya oo nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam buurta uxud oo dahab aad ahayn lahaa saddex maalmood iguma gaarteen adoomada ilaahay waa u qaybin lahaa buu yiri ilaa qultu fii cibaadillaahi haakadaa wahaakadaa wahaakadaa bali an yamiinihi washimaalihi wakhalfihi maa yaa nebigu gacnaha saa u yiraalay ma adoomada ilaahay baan u qaybin lahaa buu yiri saddex beri iguma gaarteen buu yiri sida infaaqa nebigu ku ahaa iyo maaratay diiqsinimada ku ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qofba wuxuu maleynayaa inuu meesha nebiga ka raacay buu maleynayaa xoolana ma haysto markii xoolihii u yimaadaan buu marka runtii ogaanaya isagoo leh tan lagama maarmo oo tan inaga u baahan oo tan waa xagga wax walba aniga isuu leeyahay wixii oran gadaal marsanaya waa la arkaya marka marar badan qofku heer uusan gaarin buu isu maleeyaa inuu gaaray ibtilaaga ilaahay baa marka soo saara marka ilaahay ku imtixaano baa naftaada xaqiiqadaada ogaanaysa macnaha dadki hadda nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam dagaalku uxud waxay u arkaayeen inay yihiin niman jahaadayo nabi ilaahay la socda oo gaalada inay laayaan bay kusoo baxeen niyadda laakiin markii fashilkii dhacay maraatib bay noqdeen mana waa la kala saaray kuwa iska cararay oo aan shaqadooda ahayn nebi iyo arrimihiisba aan shaqadooda ahayn madiina tegay waa ka mid ahayeen kuwa munaafiqoobay oo yidhaahay waaba nala soo khiyaanay waa nala soo siray low kaana laha min al-amri shay-un ma qutin lahaa huna kuwa yidhi iyo kuwa yiri oo nolosha maxaa ku falay naadi nabiga dhintay oo meesha nabiga ku dhinta leh oo markaa nabiga difaacahay isku dhigayay oo xataa qaarkood ay dumar ahaayeen waa ka soo baxeen marka maraatib waxaa la yiri iftiin baa lagu qabtay asxaabtii dawq baa lagu qabtay kaashifana oo iftiiminaya oo qof walba calaa xaqiiqatii buu kusoo baxaya markaas oo runtii buu kusoo baxaya marka markii bani aadamka wax kale adiga iyo bani aadamki waxay dhex maraana waxay ka mid tahay oo kitaab ilaahay inuu kala baxo la rabana xaaladahaday qof arkay inuu muslim yahay oo kitaabka ilaahay rumeeyey bal ummaddii kitaabka diiday ku gaalaysiiyey kitaabka ay diideen bal waxaa arkaysaa mararka qaarkood ka meermeereysanaya kitaabka inuu kala baxo ka meermeereysanaya la arkaya marka xaqiiqadiisa soo baxaysa wax walba oo nifaaq ah hadday qalbiga kugu guntan yihiin bil ibtilaa ay kusoo baxayaan waa lagu jirabayaa waa lagu imtixaamayaa xaqiiqadaadi soo baxays qofkiisu u dandhi ku jiray oo ilaahay dandhi xun iyo malaxun ka qabay
maalin uusan waxba qarsan karin ba iimaaneysa oo wixii banaanka la keenayo banaanka la keenaya adduunkan imtixaan ba iimaaneeyo waa la kala baxayaa dadki waa kala guurayaan waxaad arkaysaa ciidan tiro badan oo boqol kun mar mar fasiradu yiraahdaan baa waxa weeye baaruud uu soo kaysta markaas waxa weeye arrimo badan baa yimid oo mid walba qolal ku hartay markaan ilaahay bariyeen ilaahu xaakimna si ilaahu xaakimna si noo hoggaamiya oo gaadan masaan gaalada maartay u ridno ilaahu nin noo hoggaamiya ilaahu noo soo dir ibcaas lana malikan nuqaatil fi sabiilillah yani ilaahay inuu soo diro malik oo nin hoggaamiya u ah oo markaas ay gaaladii isaga sababta u adkaadaan oo mideeya kelmadooda mideeya ilaahay ka bariyeen markii la soo diray oo horeysay qaar baa khilaafay wax yiraahdeen oo ninkaani maba aha qoyskii talin jiray maxaa ninka looga dhigay halkaas ku hareen kuwa oo cuqdadaaba meel la fariisteen oo yahay ma nin reer hadda noo talinaya annaga waligay talin jirnay cuqdadaaba markaa oo jahiliyada ah bay la yimaadeen halkaas ku hareen markaba waxa weeye markii la yimid webigii uu yiri oo imtixaamay oo yiri biyaha cabina ba waxa weeye fashariba minhu ilaa qaliila min waxyab maahan intii kale biyihii bay cabbeen waa khilaafeen daacadii ka baxeen markii horena maxay lahaayeen ilaahu noo soo dir nin hoggaamiya aan jihaadne arma jihaadu weynaan baa la yiri say maxaa jihaadu weyna yiraheen annagoo naga kasoo bixi guryihii caruur buma hayne niman qaxay baa nahay bay yiraheen banaan u qaxay oo haweenkii iyo caruurtii iyo magaaladiida cadow waa haysta see aan jihaadi la'aan hay yiraheen markii la jihaadayna waxay waa kuwa waxaa ku hadlaya reer hebel ninkan waa reer hebel maxaa looga reer hebel looga soo saaray hoggaamiyaha iyo waxa weeye biyihii aacadina la yiri cabeen iyo markii arkeen baaluud iyo xooggiisii qaar yiraahdeen laa daaqata lana yowma bijaaluut oo junuudihii yani jaaluud maanta lama dirin karno marka kuwii ilaahay rumaysnaa oo runta ahaa oo yaraa oo dad yar oo dhowr boqol ahaa kuwa baa waxaa la dagaalamay kuwaasaana guulaystaadiima marka qofku shaksiyan buusan marmar isku ogeyn ba isagu heerka iimaankiisu yahay iyo heerka maaragtay kalsoonida uu ku qabo nusuusta heerka ay gaarsan tahay marar badan naftaada been baad u akhrisaaba oo markii aad ka sheekaysay ama lagaga sheekayay diintii sheekadii maadaa wax badan ku jirtay oo iska dhegaysanaysay qur-aanka iyo xadiistii iyo iska dhex jirtay bal waxaad moodaysaa inaad ehelkeedii noqotay baad ismoodaysaa mana aad noqon naftu ma dhismin ma gaarin heerarkaasoo dhan ma gaarin markii runta gaarto baa waxaa la arkaya xaqiiqada soo baxa iyadoo muslimiintii baahan yihiin oo dhiban yihiin oo gargaar u baahan yihiin ba waxaa laga yaabaa xoolaha inaad qarsatida dhici karto oo qofkii xoolihiisa qarsanaya in la arko oo marka aan kaba naxaynba dadkan iyo wax u baahan yihiin iyadoo cadowgii irdihii muslimiintii soo taagan yahay oo rabo dadka inuu baabi'iyo baa nin baa xoolihiisii aan doonayn inuu shay ka bixiyo aan rabin oo commentada yani la arkaya waxaa la arkayaa mid maaragtay nabadgelyo raadsanayo guurayo oo maaragtay cararaya yani dadka waxa weeye dhibaato yar markay timaado saasaa loo kala baxaya dhibaato yar markay timaado waxa weeye xaqaaiqu nufuus baa soo baxaysa heerarka macnaha nufuusta ay kala taagan yihiin baa soo baxaysa marka markii hadda kitaabka ilaahay loo baaqay in la isku xukumo ninka marka markaas culayska ay ku tahay oo dhibsanaya waxa weeye waa daciifu liimaan weye maarata macnaha waa qof nifaaq ku jiro wey qaala allahu tacaala allah wuxuu yidhi falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman aayadda waa soo fasirnay yani iimaan inaan la gaarin haddii marba maaratay laga leexleexanayo xaakum ila alkitaab wa sunna iimaan ma jiro maa wuxuu kaloo alla yihi subxaana wa tacaala inamaa kaana qawla almuminiin qowlka muminiinta waxa ahabale idaa ducuu ila allahi warasuuli liyaxkuma baynahum markii loogu yeero allah iyo rasuulkiisa inay kala xukumaan markii loogu yeero qowlka muminiinta waxa weeye an yaquluu inay yidhaahdaan samicnaa maqalnay wa adacnaa waan adeecnay taas waa waxay tahay qowlka muminiinta lagu yaqaan wax yar macnaha hakashaa malaha wax yar oo hakashaa malaha haddii waxa laysugu yeeraya ay tahay allah iyo rasuulkiisii kitaabka ilaahay iyo sunnadii nebiga haddayba tahay waa raalli haddii loo xukumo iyo haddii laga xukumo waa raalli bay ku yihiin mana qowlkooda marka waa sidaas samicnaa wa atacnaa bay yidhaahdaan wa ulaa'ika kuwaas hum almuflixuuna kuwa liibaanaya weeye marka aayadahaas o dhan waxayna amrahayaan markaas inqiyaad baa loo baahan yahay xukunka ilaahay in raalli lagu noqdo marka horena in loo xukun tago xukunkii soo baxana in raalli lagu noqdo oo nafta ee dhibsan baa la doonayaa mana
أذن كان مركا آه قفكي إنه قيل هلا يرادو وهذا شرعي لا يكلح له وهذا ما هو بحصله عن الشيخ مرتي ويفتوه وحصل الشيخ أنا دوب بينكو يفتوه حكوص عن مساديه هذا يدوب كيا السماء ممكن كده السماء كيرادو وترى الشيخ قبل بيعمري الشيخ قبل بيعمري آخر حجم الغنس نسكي بقرني سان نسكي بأوجيد يعني نسكي بأوجيد واحد أركي سادب قف هؤلاء يصدق حجر كلا تجان رادين هي قيل إن له وحنا رادين هي ومسجد الله هي نمر حالة ده سو كلام لازم كفر كراه وحقة إنه وح الرباء ويسوى صدق هذا الغضب إلى أن ولا سوى كتبي وح الرباء قاب شيخ إنه واحد الله يراده ويسكون هون كرتان اللي يراد قربة سهل وحركي سا قبل بلان وقرنا هي مرت في محرلان الله بحن مثلا ما له بسؤال شذو تاجنته هبلا وحيلة ذي هالك صوبان الله ما ذكره مسك واتقنا لك وحيرته أذ اللي يراده وتراني ويعني ضد مسلمين وعلم لا يأمرني هذيكوا أمران هذا حرامكوا أمران مكوبا ما أنت هذي أنا الرأي أزحشت الحالة ده نمت حالة أو كوبا ما أنا كرتارين تان مس ماءها بالفيريا لكن قف هذا الكي شرعة إنه كوسه لك رداه وما يسنتها وبعدي مرت دلالوي وبعدي شيء إلهي كهرباء وهذه إلهي كل حساب تمها وقال الغوها يستوى أعماشة الغرية قف هذا بن هذا ما دو السماء كبير هذا إسكس مين يسير هذي الله مالك صنين بوي نصوص هذا الرواية إلى السبب سؤال إذا ككينوي وحأوكتها إلهي إنه كهل لي وصار ميال له وحري سؤال إذا ككينت معها ما رو ذكوري رسيدو ترهيد وحي وحا ميبنان تساس الربي لهاي ساس الربي لهاي ساس الربي لهاي ميالي كرائنا ترهيد أذيو أوك إنا اللي ييري كرنا وقرري إنا اللي ييري كرنا وقرنا يا معها إنا ذكر ترهيد مر البق من اللي ييري كرا من اللي ييري كرائنا ترهيد قفك الشرع هذا سوء ما بلهبا ما بدل كرو ما بدل كرو حتى الدين وشكتو حلقية وإنه هذا الكاقي in baanti aad sheegtay runmoodo waad ay kartaa dadra meel waxaan jooga nafteeda halis ku jirto oo cadawga markaa meesha jooga oo waxa way hameel baaba kale u soo garaa aniga halisan ku jiraa kaliya ma ka tagi kara magaalada dadra ay ka tag bukuley laakiin waxa laga yabaa in adigu aan ru sheegin hada markaa is halaagayo way ninkaas hadda yiri ka tag meesha qil ku noqonays diinta markaa saa loo fahmo wixii markaa hore oo la baranayo waxa markaa la baranaya meel lagu xiraa sheega oo si fiican loo fahmaa سيف عم بلو فما رنتان إلهي أكت إني ساس كتال فما مره دي اللي فهمنا هو جانس بلو دلو بان يهوي ما مركب حوغا شوفا يمش سوق الان يمارت يعني حوغا عمال اسكو قفتوك هلا يهلا هذا ضلك علم غلي لكن الشيء اللي أقيه هي إن إلهي حرمت وحلق في أن يهوي ما حديث سوء أرورتين وحي يروح أوه الرئية حديث أبي هريرة المذكور في أول الباب باب كبلو يسعنكو الشقني قبله أكوه الرئي وغيره من الحديث عن أبي هريرة وحلقه وريه قال وحير لما نزلت مركز ودقتي على رسول الله صلى الله عليه وسلم آيات سورة البقرة آيات وضن بي كم ذا مركز ودقتي لله ما في السماوات وما في الأرض الله حليه سماوات كوحا قصواني أرلنا وإن تبدو هذا ظاهرسان ما في أنفسكم وحيوان في أشي نكجرة أو تخفوه أماء الغرسان يحاسبكم به الله إله وإن كل حساب طمية وحيالها النفسي نكتشرة ولا كل حساب طمع يابا لك فهم اشتد ذلك على أصحاب رسول الله أنت وحيكو عصلا تبالير وكو أذكرت أصحاب رسول صلى الله عليه وسلم فأتوا وحيو يمادين رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك يمادين ثم بركوا على الركبي وحي مارتي الدكتين وشلبها فقالوا وحيالها أي رسول الله رسولك الله كلفنا وأنا أن لكو كلفي وأنا لأمري من الأعمال أعمال ما نضيق وحن أودنا إليه وانا أمري يعني الصلاة تبعنا الأمري والجهاد تبعنا الأمري والصيام والصدقة تبعنا الأمري وقد أنزلت ما وحن لسودتي عليك هذه الآية أيضا أن هذا له سودتي ولا نضيق ما أودنا إليه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حيلا أتريدون محرفتان أن تقولوا إنا ترادان كما قال أهل الكتابين كل كتاب دلسي أو يهودي نصاري من قبل كهرتين سمعنا وعصينا مياد أرني سنبي بلقول واحد رادان وحول بإله حكيم هذا سمعنا وأطعنا به سمعنا مغلني وأضعنا يلني غفرانك نطلب غفرانك إلى واحد ضل بيننا تم بدافك أسترك عن ضل بيننا ربنا ربي وإليك المصير حقا وهي المصير النغشر وحقا فلما اقترأها القوم مركي قوم أخرستين وأخريين وذلت بها ألسناتهم عرب كودين وقتش العضي
وعربي عربي كل شيء عربي ما رت وحفظ النغطي أنزل الله تعالى لا يحسد جئتها كذب عمل الرسول ورسوله ورمي بما أنزل إليهم من ربه والمؤمنون مؤمنون ورميين كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله كل وضوح رميين الله يا ملائكتي وكتبتي ورسله رميين وأفر ومن أصول الإيمان كم ذا لا نفرق بين أحد من رسله كلاقين منه وحكم الرسول إلهي ومن كريب منه ومن إنكر منه وقالوا وحيرا إن سمعنا ما قلنا وأضعنا ونضع يعني غفرانك يعني نطلب غفرانك ربنا ربي يو إليك المصير وأصلك الشناد الإيمان باليوم الآخر وغوات الإيمان وحال يري قفك مركز الدين تأي دبك تأي وإيمانك ورنك ياي انت اسمرك اوغاد انت اسبا waxaa la yiri istiqaamo ka helaabay istiqaamada waxaa la yiri wax meel fog loo doonayo iyo kutubo badan loo doonayo ma aha waxa weeye waa tadabburka waxa lagu sheegay u horeeya hadaa ku fakartid qofki istiqaamo yeelanaya iyo damcaniin u yeelanaya iyo xasilooni iyo maartay xaqdalab u yeelanaya yani Allah kiliga rume saa ku abuuray kiliga ka amar qaada hadii lagu yiraado waa arin weyn hadda inta yeeshid waxaad noqonaysaa nin sharci sugaya oo wax Allah iyo Rasuulka ka yimaada kaliya sugaya wixii kale oo ka shakiyo dhanka istaagaya ha iska dhaqmayn oo aan ku fur doonanayn oo xeerar aan doonanayn oo talo banaan doonanayn bad noqonaysaa qof waxaad noqonaysaa u jeensada Ilaahay xaqi amarradiisa sugaya noqonaysaa wa malaa'ikati malaa'ikati waa badan yihiin amal badan ma qabtaan waxa kamid ah kuwa kula socda waa amaashada qoraya maxay kuu bixinaysaa iyadana haw baan isana baray ugsantahay waa la socdaa kaliya ma ahayn mar walba waana mar walba ogta in la socdo hadalkaaga dhan xisaabiye la qorayo ma yalfilu min qawlin illa ladayhi raqibun atid hadalkii uu yiraado waa qoran yahay sharkiina waa la qoraya iyo khayrkiina la qoraya waa istiqaamo iyadoo ku sii xoojinaysa allahna waa rumaysi gaar allah waa ka tagtay waxaad ogaatay hadana adigiiba in lagu haysto qalin iyo waraaq lagu haysto adigii acmaasha la qoraya lagu na jiro lagaana caajisayn لأن أنت ما شاء الله أنت إلى أكاديمية سلسلة الوقرية استقامة كينيسة أنت استقامة يتوصلها أنت حذر بكينيسة وكتب يكتبت إلهي أول الرمية مركة اللي يراده كتابة الهرواء بلنا سخي قرآن كي أول الرمية وهي مركة بعد كوية الكتب الهرواء الرمية جملة تنبأ الرمية تفاصيل هو يبغن أكو دغم يسيد أو إنجيل بان كو دغم هيا وصوبرنا هيا وطورة ما صوبرنا يا معها iyaga ina rasuul ilaahi lagu soo dajiyo kitaabii ilaahi ahaayeen ba rumaynaysa taariifna la galiyay oo marka ilaahi kan ugu bedelay balaadanka dhanba kana lagu bedelay kitaabkaana waa inaan rumaysid marka la wiiraado rumayntu ma aha afka kaliya waa rumayn ma aha qalbiga waa inaan ka rumaysan tahay qalbiga hadda ka rumaysid kitaabkana waxaana waaysa nin kitaabkaas isha ku haya noqonaysa oo kitaabki dadka weydiinaya oo aayad aayad u fiirinaya oo oranaya aayadan maxay amartay oo tan maxaa lagu amray oo tan maxaa lagu amray ficiladaadii oo dhan kitaab cilmiya noqonaysaa nin kitaab la noqonaysaa hadda rumaysay kitaabkii waxaan noqonaysaa qof kitaab leh oo ficiladiisa iyo hadaladiisa oo iska saxaya kitaabka loo ciliyo oranaya culimada weydiinaya ama isaga baranayo markaas u noqonaya kitaabkii hanuun buu markaa keenaya kitaabka Ilaahay buu ku jeedinaya rususha Ilaahay baa rumaysay rasuulkii u dambeeyay oo adiga la rabay inaad raacdid waa Nabi Muxammad sallallahu alayhi wasallam quraanka iyo sunnadii waa diyaarsan yihiin waa rumaysay dad raacid fomenta weena runta weena ku deeyaneysa weena khilaafeen afka inta ka aadantid maxamed rasuulullaah hadana ficillo xun xun inaad samaysid lama doonayo inta marka hadda lagu sheegay usul iimaanka hadda dab u qaadatay oo sidii laga rabay u fahamtid istiqaamo waa iska iimaanaysaa soo qofkii maanta duu rumeyo oo dab u rumeyo bari qof mustaqiim oo taxadariyo noqonaya waa taxadariya laakiin waxa baraadigu badan yahay kuwa aan tadabur lahayn oo hadalkii afka kale yihiin ba meeshu gaarayo aan fahmayn aan fahmayn kaza la isoo labaatan sano dadkii islaamka ku jira hadana sufahaada iyo juhaladu waxay sameynayaan wali iska sameynayaan arkisa iska sameynay la nafarqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir ilayka al-masir hada rumaysid oo baxsi wal xisaab ad qalbiga ku haysid oo qabriga qalbiga ku haysid istiqaamada xogaysanaysa marka usul iimaanka sidoodaba iyaga kaliya hadii lagu fakaro oo wax laga rabo maartii miisaan iyaga ku toosinayaba oo iyaga muqawamatu iimaan banaa lagu magacaaba toosiyayaasha iimaanka la yiraahdo
iimaanka kugu toosayo iimaankaaga wuxuu toosayaa marka iyaga fahamtid oo yaani lisan iyo qalbi iyo jawaarixba aad ka rumaysid weeye waxa la yiri waxa la arkay imaam shaafici oo nin rooday ah dhigta u dhigaya ninkiina waaninayo ninkii imaam shaafici waaninayo ka dadka la yaabeen imaam shaafici wuxuu ahaa imaamka caalamka islaamiga meel buluug imaad u ah marka dadka waydiyeen waxa yiraahdeen ma ninka carabiga aad maanta adiga cilmi ku sheegaya oo wax ku waaninaya soo wuxuu yiri ninkan buu yiri hada wufiqa lima calimnaa buu yiri waxaan baranay annagu wixii aan baranay oo biladilo ku baranay waa nin la waafajiyey buu yiri waafaqsan waafaqsan yahay oo hanuunsan yahay waa istiqaamuley waa nin toosan oo baqaya weymaa innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa yani dadka markay diinta ilaahay ogaadaan oo asalka ogaadaan ba caalim waxay ku yihiin raasul amri wey islaamku madaxiisa culamo ku yihiin wey dad baa xaqiiqo oo dadka waxay ilaahaan dadkan tooxidkii fahmi lagaan cilmi male cilmiga asalkiisu waa iimaanka iyo usul iimaanka wey oo qofkii tooxidkii iyo aakhiradii hadduu dhab u rumeeyo hadiiba waxa uu qof cilmi la noqonaya nin kitaabadii dhameeyo la dhacaya iyo nin waxaa jira nin usul iimaankii fahmay oo waxa wey istiqaamo yeeshay labada waa jiraan marka kan intii yarayd ilaahay si ilaahay u barakeeyey oo cilmiga yaraa ilaahay ku anfacay kanna cilmiga badnaa buu maaratay buu barbar maray wey maaha waxay oran jireen culimmada allahuma laa tajcal fiima calimna wabaalan calayna bay oran jireen ilaahu wixii aan baranay cilmi ahaa waxaan ku khasaarnaha ka dhigin bay oran jireen oan ku halaagsanno cilmiga mar waa lagu halaagsamaya haddaa iska baranaysa aan ku dhaqmayn waad ku halaagsamaysaa wey xujada isku badinaysa marka waxaa la yiri falamaa facaluu daalika markii arintaas faleen saxaabadu oo markaa arrinta hogaansameen nasaha allahu ilaahay waa nasakhay fa anzala allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajalla laa yukallifu allahu nafsan allah u dirimayo oo ku kallifi mayo ku waajibin mayo nafna ilaa wuscahaa wax karaankeeda ah maahane laa waxay leedahay naftaasi maa kasabad waxay shaqaysatay wa calayhaa waxaana korkeeda ah maktasabad oo min ismin ismigii kasbatayna korkeeda weeye khayrkii kasbateena waa leedahay korkeedana waxa ah dembiga ay shaqaysatay oo jannada iyo naarta meelba kasab baa lagu geliyaa baa la yiri waa la shaqaysanayaa marka labadaba in ilaahay wuxuu yiri labadaba waa buuxinaya waxa la yaabina marka yacni waxaa intaa dhacaya munkaraad oo dad baa wax sameeyey iyo waxaasaa la sameeyey waxaasa qaar ka murugaysan yihin jannadii waa iyo naartii waa ilaahay mar hore sameeyey wuxuu yiri calaya mal ahaa inaa buuxiyo weeye ilaahay yiri wax ilaahay ugu talagalay inuu buuxiyo laawada ehelkeedi waa adduunkan imaanaya kor adduunka wax lagu sameeyo korkiisa wax lagu buuxsamayo naarta wax buuxina waa maxay waa adduunka korkiisa wax lagu sameeyey wey marka waa inaa qofku waaqici yahay marka qofka muslimka ah sidiisaba inuu waaqici yahay qofba haddii iska quusto markuu arka dad dambaabaya insaanka waxaa la yidhahdaa dabeecaddiisa waxay tahay musdawaj weye dabeecad isku lamaansan buu leeyahy khayrkana waa aadi karaa shirkana waa aadi karaa insaan sida malaa'igta ma aha mid maar ku shaabadeysan istiqaamo keliya oo toosnaan keliya maarata u abuuran ma aha mustawaj weeye tanna waa raaci karaa tanna waa raaci karaa insaan insaanka sidaasa waxaa la rabaa daaciina u noqoto u yirti haddaad tirahdo maba arki karo qof khaldamaya haddaad tirahdeed maba arki karo haddii bani aadamkii waxa weeye oo noociisa saas ahaayo bani aadam baa adigu hawl kama qaban kartid weeye nebiyaal ilaahay kuma dayan kartid weeye nebiyaasha dadkaasi la hadli jireen dadkaas bay la hadli jireen iyagoo gaala ay gaalnimo ugu yeerayeen iyagoo munaafiqiin oo nebigii makrikooda munaafiqnimo ugu yeerayey iyagoo aan munaafiqiin ahayn laakiin shahawaadkii ku simbiriraxanayo oo dambaabayo kabaair ku dhacaya baa tooba lagu yeerayo xuduudda laga ogiyey marka waxaa la rabaa waxaa lala jihaadayaa waaqica bini-aadamka waa lala jihaadayaa noociisaba saasa haddaad tidhaahid markaas noocaan anigu lama shaqayn karo haddii ma arlada ilaahay ka tegeysaa adugu dadkii lagu abuuray arladi waa noocaan ay leeyihiin waa wax khaldamaya oo la rabo haddana khaladkaas inaan loo dayn oo lala jihaado maxaa yeele dhanka kalena usoo leexan karaan dhanka kale usoo lixiya lagu yiri markaa adiga ilaahay ku caawadaysaa marka weligood iyan ku raacin hadday rabaan laakiin adiga waxaa ilaahay ku caawadaysaa bani aadamka inaad la jihaadid oo wadada istiqaamada a maarata oo toosnaanta ugu yirtid oo markaas ilaahay intii ugu talagalay marka ay waafaqaan baa laga rabaa adiga hadday waafaqi waayaanna adiga waajibkaagi waa lagu miisaamayaa ma gudatay mise ma aadan gudan wey mana waa in xaqiiqada loo fahmo wax kasta aadan kuwan waa kuwii loo yeerayay waay kufrigaas waa looga yeerayaa ilaahay bay shiriik u sameynayaan yacni ilaahay bay owlaad u nisbeynayaan markaas haddana loogu yeeray oo lahaa yaa qoomana qoomkii oo islaama lahaa marka kufriga inkastaa la ekaadee mar hadduu adduunka korseeran yahay qofkii
adigii dacwa waajib ku ah diba ilaahay ku hanuuniyay waxa uu ku tusayma ilaahay markuu xusoo dishay laa yukallifu allah nafsan illa wus'aha laa ma kasabada alayha maktasabat ربنا ربي لا تؤاخذنا نقبن إن نسينا هدان إلونه أو أخطأنا أما أنقفنه نسيانكم مركوا على قادة من رفع عن أمتي الخضأ والنسيان ومستكره عليه بالورية نبي عليه الصلاة والسلام ومدى مركوا وحي هلمانا وعلى قادة هدى إلوين وعربك حتى وحوا يهدو خضأ سميه الله ربنا تراهد يعني الله ربك يباتي بأن نموح الله أدنك يباتي بير عربك كدصي أخضأ من شدة الفرح بالير فرح درته ولا غلط ضمي مركا خلط كاسك لو مرفوع وي وليس عليكم جناح فيما أخضأتم به يحيى قفتان معنى إذن كنت أجيذين حمانتي عارف كنت أصبح بعضه تاس لذين قوان ميا ولكن ما تعمدت غلطهم يحيى قلبي عمدي أسمي وكسو سمي تاوي مدى مكا ولو قلنا الديوان كوي مركا أرنتا يرهن قال الله يحيى نعم وقال لذين كي يليوي خضأ ينسيانك إنا لذين كقبانين waxaydan awoodina aan la yeen direen ilaahay wuxuu yiri naxam waa idan ka yeelay bii markii akhriyeen rabbana wala tahmil aleena isra ilaahan waxan baarin kanu qaadin culays kama hamaltu sida ugu qaadi calayna qablina oo takalif aan qaadi karin ilaahu waa korka naga saarin qala allah wuxuu yiri naxam waa idan ka yeelay bii oo shariicadu waxa la yiraahdaa shariica oo samixa weeye saalan oo fudud weeye inna diina yusrun weeye waa diin fudud baliima qala naxam waxay jiraa rabbana wala tuhamilna ma la daqat lana bi ilaahan waxan baarin wax aanan karti u lahayn aan karaan u lahayn qala naam wa'fu anna ilaahan na'fi waghfir lana na'stur oo dambiyada naga astur warhamna unu naxariiso anta moolana adiga moolaha yagiya ki toolinaya arama ayaga oo aan u soo laabaneynay oo na wanaajinay oo na barbaarinay adiga ah fansurna noo gargaar alqoomil ka fiirina qoomka gaalada ilaahan noo heeli qala naam ilaahi marka hadii marka iimaanku dhab noqdo wuxu daas dhan waa la helaya gaalada inay jabaan inay hoos maraan waa iimaaneysa hadii dadku iimaanka ka dhabeeyaan laakiin haday iyagu noqdaan macnaha kuwo qawaalin ah oo maarta afka kaliya ka liiqaan oo marka diinta naftooda aan ku dabaqayn oo qofka naftiisu uusan la jahaadin oo saxayn ee mid walba waxa weeye wuxuu rabo iyo hashaawaadka si adduunyadiisa isaga ordo waxba nasrigaasi waxa uu iimaan ma yahay weeyma ماشي صحابته waxa weeye ninka xamaaliga inta soo xamaalo wixii uu dhabarkiisa maartay ku soo xamaalay oo jirkiisi maartay ku soo rafaaday oo ku soo dhiday buulaha islaamka lagu xoojiyo lahaa oo keenay xogatiir uu keenay ilaa islaamka lagu xoojiyo fiisbiillaah u bixiyay warni marka waxa weeye wax arkiisa nin isoo daaro kufri jooga oo jahiliyada ay sarreeyso oo sharci ilaahay meel isku xukumay allahayn oo buqca yar oo marka diinta ilaahay subaan ku leedahay ay jirin wuxuu dhisanayaa guriba guru ka weyn baa lagu kala orday in la dhisto sidii in la yiri maartay yani waa waaraysa adduunkan ku waaraysa daartuna waa daartaadii waa daar islaamkaagi baa ninku wuxuu dhisayaa wax maartay yani faraacyada ay dhisi jirin buu dhisayaa marka waa maxay isdaba marsan nabiga isoo madiina jooga oo ciise jooga daar islaam jooga oo waxa weeye wax walba wuxuu ku bixinayaa sidii inta xogaysto isoo daar islaam jooga guriisa waxa ay ahaayeen qolal yar yar oo dhagax la wareejiyay oo kor laga saaray dhis iyo geedo iyo laga saaray iska ahaayeen oo markuu istaago madaxii u dhow yahay ama taabanayay iska ahaayeen qolal yar oo saasal iska geli jiray yani waxa keenay inagoo maartay aan madiina aan u dhoweyn iyo daar islaam iyo yani islaamkii taladiisi iyo suubaankiisi aan soo noqon in lagu tartamo marka guriyo dharkood iyo quruxdood iyo lagu tartamo waxa dhil u tahay khawaa ruux xagga macnaha ruuxda inay laga maran yahay dilil u tahay macnaha kullama waxa la yiri dadka iimaankoodu xoog leeyahay madaahirti fudaystaan kullama waxa way iimaanku daciif yahayna madaahirti qiimeeyaan madaahirta adduunka qiimeeyaan labiskoodii iyo gurigoodii iyo waxaasoo dhan wax qurux badan laga arko iska rabaa qurux yar tumaa